السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتنا آدي آدي يعني دين سلامية وسهيب بالقص كسور وهذا مركلة شنال كنا عدنا كحرنا طبعا وحنا جعلان الحين إنه كحرمان سأي هل كان وجهلان برنامجيو تياله أو أي وحبدا كفائدا ما أنت برنامج كان إدين وضوح وكسب سنيحي جورك ونعكسن أما قويسك قوليستي براري بشبش يا برواقة كنول قف كلامها برنامج محمد مرتي يوجو ولا شيء صفية علي يوسف صفية ما شاء الله مدة يورير كذا لسنة هاي مركو حان أو إمي ما أنت أو أن وقع هذا يوريس جن إن أن أجد بل أدنى نوقف فافهيسو وح أوي هاي جورك جوليستي جورك جوليستي نجح قف مركو جاري إسعادو ينول في عنو كنا لعذو وجورك يسوسي إسعادو وحيال بدن بمرك وكو جوليسن كرا جوركو أو رنتي لقب مارما إن لمانو وإلا بدو ولا يمادن وحيالها عن إسلامها أنا عن رأي أهم تيدا علماء دروح بدأ بكير هذين لكن رأي جيجا ما كان فيريو وحن إسلامها هرت مركو جورس إس برشة أي أقومهم سن ورنت وقف كوحويا هاد إن اللي بدأ قف إس برتان إن اللي بدأ يسقف إس برتان وحكينا إس إن اللي يفهم أقول كن أصيل سنادو مرك حجاب إس كبرنا اللي بدأ قف وح إس كبرنا يعني تبع على أهم هرت اللي بدأ قفين إس برتان الفكرة أهم اللي بدأ قف محي أمسيه وين إس برتان فكرة أهم وإن إس برتان تربية أهم باكرون كود محوها معناها باكرون كود محي كسو كورين وقويسي أهب كسو كورين مدو والبابا مالك إنتا إس أغادان وحا إمان إسا إن إس فهم أي إمان إسا وحا قلو إمان إسا إن قرطو قفل بدوركو أولها وقرقاس دوركو أوكالها وقرطو باك إمان إسا ومعناها دو أي تهي ننكو حويان رسوك عليه الصلاة والسلام واستقيل كلكم راع وكلكم راع عن مسؤوليته ننكو الودينية قبلنا الودينية قف البوحي وحيث المسؤولية دي قاضي بالودينية طلبات أو كلا احترام إنه قف اللي بدأ قف إسلام ليه ومهم احترام كي معناها ويسكو احترامان وطن صوبرتين مركو وين احترام اللي بدأ قف احترام كوا حويان اللي سودا عبد نمسميو اللي حيث اللي اسمقلو نورنتي وحكم احترام كوا حيال بدنا نفسه قليه أو قف والبابا دبي عد أوليها دبي عد كان كلا إنه كوا احترامه inu u dhibriyo oo qof u jilicsan u yahay qofka kale oo isna ahaanin dad mutakabbir ah oo qof ba qofka kale leeyahay hadalkii maxkii kale loogu celiyay inta badan way dhacdaa taasoo kale marka waxa way guriha way burburisaa guriha marka waxa fiican saacada marka la rabo in laga helo in ixtiraamkoodu u muhiim yahay oo aad u sareeyo oo qof ba qof kale raayigis uu ku taageero oo qof ba qof kale cilmigis uu ku maxay tahay uu ku ixtiraamo qof ba qofka kale bisishka u leeyahay inuu geeyo oo ay markaas ay toosi daacad ah oo isla hadli karaan oo hadal ka dhaxeeyo oo dad maxay tahay isla dhaqmayo oo dhaqankoodu wanaagsan inay noqdaan taasoo kalena waa muhiim weeyaan ixtiraamku waxa kale oo iyaduna muhiim ah in isku kasoonaado waa muhiim iyaduna oo macnaha waxyaalaha aad qoyska inuu sii jiro oo isku baraaro isku wanaagsanaado waxa ka mid ah kalsoonida kalsoonida runtii waxa weeye qofku inuu qofka kale aamino oo labada qof laba qof iska shakiyeysan noqonin sidii aad u maleysid oo kale inay laba qof oo isgaadi yihiin inay isgaadin oo macnaha runtii ay aad iyo aad ay uga dadaalaan dhinacaas ay kalsoonidooda ay dhisaan qofba qofka kale qofku kusoo tashanayo inuu noqdo qofka aad ku kalsoon tahay oo kale waxaad samaynaysaa macnaha wixii maanta aad soo aragto dhibaato kula soo kulantay baad ula imaanaysaa marka labada qof waa inay isula imaan karaan gabadhu hadday wax kusoo kordhaan waa inay ula tegi kartaa sawjkeeda sawjkuna sidoo kale wixii kusoo kordhaa waa inuu macnaha uu leeyahay awood kalsooniyeed oo uu ku aamini karo sirta weyn isu aaminaan oo waxana wixii sir ah oo ka dhaxeeya oo ninka sirtiisa weyn ku aamino xaaskiisa ku aamino hantidiisa weyn ku aamino sababtoo ah noloshiisa dhan buu ku aaminay in safiyoy in sida ugu wanaagsan maxay tahay in lamaanayaashu u xalin karaan khilaafaadkan markuu labadooda uu khilaaf soo kala dhaxgalo marka khilaafku runtii waxa weeyaan waa barnaamijka sidaan u sheegnay waxa weeyaan inuu raggii markii labadoodii uu khilaaf kala dhexmaro oo kale in aysan isu sii raajinin oo khilaafku uusan qaadin taraakum uusan noqon oo isduldul fulinin waxaa la rabaa in ay sida ugu dhowdahayba markaas uu khilaafku dhaco xogaa daqiiqada ka bacdi qofku intuu xogaa relax qaato labada qofba midba dhinacis intuu xogaa relax u qaato inuu kii kale midka kale kaga soo hormaro baynama ay dhacdo anaga soomaali ahaan taasba dhacdo waxaa dhacda ninkuna intuu mutakabir u dhaho adaaba nin ahoo rajuloho creatic intuu taago u yiraahdo aleelahay naagtan isu jilcin ha isugu jilcinaysaa dhowa kugu baranaysaa waxaa soo tobanaa dhow wax kale kuu keenaysaa gabaruna malaxaysaa ha ha isu dhul dhigin kan hadduu marku jilicsado uu kaa helo jileec ha dhow buu kugu tobanaya dushu kaa maraya marka kibir labadoodaba markas mid kastaba kibir baa dhinac uu saaranoo mid walba wuxuu leeyahay kan kale hau jilcin waa is adkaynayaa noloshiina way ku xiran tahay isadkaynti noloshii noqon mayso sababto haddii saas la ysdhaho khilaafku sii saa'idaya dhow safi waxaan rabaa inaan dib ugu laabto arrinta kalsoonida aad ka dhawaajisay waxa aad tiri waxa wanaagsan in ragga ay u sheegaan dumarkooda
hantida ay leeyihiin gabadhana sidoo kale inay u sheegto sayigeeda hantida ay leedahay laakiin marka aad fiirso haddii Soomaalidu waan ka wada midnahay aad ay ugu adag tahay arrintaas labadoodaba in ay sameeyaan siiba ragga in maxaa sabab u ah waxay aaminsan yihiin raggu mushaarkaaga dumarka ha u sheegin naagtaada ha u sheegin naagtuna waxay aaminsan tahay alla leelahay maxay tahay ninkaas jeebkiisa waa inaa marisaa barika maalin meel kale yuusan kaaga leexanin marka taasa horta marka horeba aaminaadaas iyo fiigidaas iyo jirtaa guriga lasoo galay waxaa la sameynaya marka ninku uma sheegayo biil buu u qorsheynaya biilkaasa inuu qorsheeyey gabadhii marka waxay sameynaysaa biilkan bay rabtaa inay iyaduna meel kale ay akoon kale ka samaysato akoon waxaa jira dhaho ayuuto akoonkaas marka waxay sameynaysaa akoonka ayuutada ah biilkaas waxay uga jaraysaa kow barnaamij kale galaysaa maxaa leelahay kaloo lacagtiisa ku dhamayn kartaa ha marka saasa waxay noqonaysaa daahi oo shalay lasoo gaday baa waxaa laga yaabaa in iidana laba iidood iidii horena dahba lasoo gaday iidana dahba lasoo gaday waxay uga dhigaysaa munaasabad dahan guriga iid ka bedel buu rabaayo iidan in lasoo bedelo waa xaaji markaasi waxay halkaas marka xoogaa waxa uga soo baxday wax haddana waxaa soo baxay bal hadda fiiriya daahi laba iidood baa la gaday daahi kale la gaday maradu meel derbi bay sureed ma dhamaanayso hadhow waxaa noqonaysaa haddana dhib kale ku noqonaysaa meesha ku xarayn lahayd baweysa oo armaajadaas dul fuulaysa taas waa mid alaabti waxaa leeyahay waa jajabtay alaabti marka hadhow meel iyadana ku xarayso male marka waxaa samaynaysaa halkaas marka xoogaa jeebkiisa wax ka soo saartay haddana waxaa soo hartay maxaa kale u fikirtaa way fikiraysaa haddana waxa kaloo soo haray maxaad samaysaa waxaaba laga yaabaaba inay soo xasatay mushaarka uu qaatay intuu yahay iyo dhaqaalaha soo gal intuu yahay inay soo xasato og tahay baynama intay kalsoonidii qaaday dhihi lahayd war hebel hebel intaanan maxaa waad ku shaqaysaa waxaan kala dhigano baa waxaa laga yaabaa intaas horta halkaasoo biil kama u dhiginin intaas isdooyada magalin alla ilaa xagee kale waxgelisaa waxay dhahaysaa xanuun bay ahay waa jirana dhakhtar baa u baahan dhakhtar baa la aadin ama cunug ba oo ama iska fiican oo ba duur raba hargab haya waxaa leeyahay cunugaan dhakhtar buu rabaa dhakhtar hala geeyo cunugii baa dhakhtar hala geeyo ayadii dhakhtar hala geeyo meel bay xanuunaysa xaggaa layga hayaa hebel aan taguno meherablo qur-aan a isaga soo akhriyo halkaan lacag bay u baahan tahay adigu barnaamijtaasa la geliyaa marka asagina waa barnaamij kale intaasoo dhan maxay ka cararaysaa ninkaas naaguisa kula guusan hadhow iyose xoolo u dhigmin kama fakerinin war xoolahan la dhigayo yaa iskale adig mustaqbalka xataa haddaad kala tagtaan yaa iskale caruurtaada macyir baa ka dhigaysaa maya kama ay fakerinin war ninkan wixiis haddaad u kala dhaqaaliso waxaan aad habaysatid oo ilaan maadaama aad wasiirka guriga tahay wasiir dakhliya aad guriga tahay waxaan kala habee oo beri ka maalin ninkaaga intuu kugu farxo xooluhu hayo dhan ha kuu dhiibo baynama ay ka fakeri lahayd xaggaasay ka baabiinaysaa marka maxaa halkaa ka imaanaya inay balgaba sii dheeraado oo xoolihii laga sii qarsado baaba imaanaysaba halkaas marka taas baynama waxaa ay ka fakeri lahayd waxaa kaloo iyadana jirta guri ijaari ku jirtaa waxaaba laga yaabaa inuu guri dhisi lahaa oo lacagta aruuriyo inuu guri ku dhisi lahaa nimanku inta badan ma sheegaan oo waxay leeyihin aleelahay ayagooma naag iyo waxyaalo kale ku fakerin baaba laga yaaba marka ugu horeysa alela ilmaha kirada ka bixi inuu ku fikiraaba dhici kartaba oo fikirkiisu halkaas u saaran yahay marka saasoo kale wuxuu kala dhaqaalaynayo marka ayadii meeshii la rabay inay hantidii guri hanti leedahay gasho oo caruurteedu hanti ay hadhow yeelato halkaasi aaday asagii baa kuusoo haray wuxuu leeyahay gabadhaan soo maahan alleelahay ayuutay gelaysaa meelo kale wax geynaysaa waxaa la yidhi dumarku waxyaalay kala qarsadaan ka qarso waxaagan ha u sheegin dumar mushaarkaaga looma sheego alleelahay waxaa ka qarso asagu inta badan raggaa horta xaggaa maaliyada dumarka ku badan inay wax kala tuurtuuraan oo wixii ay dhaqaalo dareeyaan ayaa ku badan marka taas maxaa looga bixi karaa taa waxaa looga bixi karaa kalsoonidaan soo sheegnay kalsoonida maxay noqonaysaa nin markii hore oo isu yimaadeen oo isbaranayeen oo is-ixtiraamkoodii iyo kalsoonidoodaba waxaa ku jirta inay wada fariistaan uu dhaho walaale ama dhaqaalaha isoo gala intaas weeye ama mushaarka aan qaato intaas weeye immediately way cadifad badan yihiin dumarku dhinac kale kaba fikerayso ninkan kalsoonidiisa maadaama uu siiyey waxay ka fakeraysaa alalaa se wuxuu kala dhigtaa badanaa safiya waxaa jirta gabdhaha inay dhahaan guurka kadib ragga waa ay isbedelaan suhayba arrintaasita aad bay u jirtaa oo runta xaqiiqatan waa wax jira waana waxyaalaha ay sacaadada guriga usii socon weyday ka mid tahay horta markii hore waa lays rabay oo runtii aad baa laisu xiiseynayay markii lays helana ibni aadanka dabeecaddiisa waxaa ka mid a inay xiiso dhacaan marka waxaa la rabaa waa dads way oo alla u leeyahay ayada min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ileyha wajacala baynakumaa mawadatan waraxma marka taa micnaheeda waxa weeyaan markii lays xiiseynayay waa lays jeclaa oo banaan kale kala joogay waa la isu yimid waa la kala xiiso dhacay marka maxaa la rabaa inay soo baxdo dabeecadihii wanwanaagsanaa oo markaas maxayta arabna inaan alla raali ahishiisa ku gaarno ahaa sabirkii inuu soo baxaa la rabaa isjacaylka inuu sii xoogaystaa la rabaa isu dulqaadashada inay timaadaa la rabaa isasaamixidii inay timaadaa la rabaa
marka taas hadii uu ninkii la yimaado ee runta arintan wiil shakiye kuma koobna gabdhahana way soo galeysa marka isbeddelkaas iimaanay waxa raa in laga hortago oo dadku in ka hortagaan bal raba sababtoo ah waxa raba guriga inuu si waaro seeb ku si waari kara in isfahmo waatan hore u soo hadalay marka waxa iska fahmayaan wiilku waxa wayaan gabdhahan shalayto leegleegsanayso oo dhubnayd oo maxay tahay in uu kor u qaadayay maanta haddii gabadhu way isbeddeshay aruur bay dhashay uur bay yeelatay structure ahaan adii awl gabar isdhisayso calaf doon ay ahayd maanta calafkeedii bay heshay xogaa waxa laga yaabaa inay si noqoto waxa la rabaa inuu ku rabo taas ku rabaa la rabaa inuu niyadda u dhiso ragga soomaali niyadda ma dhisaan dumarka ragga soomaali way niyadda u dhisaan niyadda inuu dhisaan baa la rabaa ninkan adiga markaas shal guursanaysay wiil yar oo isdhisay oo dhexda dhuqsanayu ahaa maanta laakiin aabuu noqday wuxuu is yiri alle ilaahay calafkaagu waad heshay waxaa laga yaabaa inuu markuu soo kacay waxoogaa hadduu cadi afka marsoo quraac intuu isku rido reerkiisii iskala waxaa laga yaabaa uu shala xirtay uu faker badan iyo shaqo badan inay badaarba kasoo baxdaaba iska dhici karta marka berikamataa laftigeeda waxaan rabaa adiga laftigaaga inaad tiraahdid oo tiraahdid aad sii dhistid oo rabaa inuu aad adiga xataa sharaf baad ku yeelanaysa ninkaagu markuu sii qurux badnaado oo sii fiicnaado oo ra'yigiisi sii fiicnaado markaad marka la timaadid inaad sii dhiirigelinaysid inaad toostoosinaysid sidaba ragga inta badan marka dhinac la fiiriyo sida badan dumarkaa toostoosiya oo waxaa la yidhaahdaa nin kastoo weyn ama cadiim ahoo runtii aada u fiican ama meel gaariba dumar baa ka dambaysa qof dumaraa ka dambaysa marka dumarkii ka dambayn lahaa oo beri ka maalin maxay tahay yeelan lahaa libta noqo oo ninkaagu markuu bay-ad dadka dhex galo waa inaan yidhahda bismillah war ninkii hebel ha uu isbedelayo inta badan horta taas way dhacdaa oo dumarku inta badan way bedelaan ragga laakiin ragga booskooda inta badan kama soo baxaan anigu saan isleeyahay anoon ragga dhalil badan usoo jeedinaynin waxaan isleeyahay marka gabadhaadii shala aad jecleedo dhex yarahayd maanta xoogaa dhexda ballaarata ugu dulqaado safiyo waxaan rabaa qodob inaan gadaal ugu noqdo oo aad ka sheekaysay oo ah sirta lamaanaha ka dhexaysa inaysan wanaagsanayn in banaanka loo bixiyo xita axaadiis aad soo dalilsatay marka labada qof markay isqabtaan yay tahay cidda ugu wanaagsan ay u tegi karaan ay kala hadli karaan dhibaatada labadooda dhex taalla waxaan isleeyahay horta sideedaba gabadhan adiga marka aad u tagtid saaxiibada saaxiibada waa kala fikra duwan yihiin dhaqanka raggana waa kala duwan yahay oo maanta shan haddii la dhaho shan nin reerahooda say u dhaqdaan oo daris haddii la fiiriyo nin walba si gooni ah buu reerkiis ku najaxay oo uu ku dhaqmaa waxaa dhici karta waxyaalaha dhici kara oo iyadana xaqiiqada jirta waxaa ka mid a ninkaaga bakhayl buuba ahaan karaaba kaba soo qaadba bakhayl kursuka cali sala slam waatood ogeydeen oo abu sufyaan xaaskiisa ay dhahaysay haddii biilku nagu yarayaay wax maka qaadan karaa uu yii jeebkiisa waxoogaa un adiga kugu filan waad kaga darsan kartaa buyiri biilka taasoo kale ma jeedaa marka ninkaas waaba bakhayl laakiin maxaa laga yaabaa nin reerkiisa u roon u hadal macaan qadariya xaaskiisa jecel inuu yahaaba dhici kartaba hadda intaasoo dhan buu ku fiican yahay halkan bakhaylnimada ah dumarku waa siyaasad badan yihiin siyaabo kale uga qaadqaadan kartaa oo way xalin kartaa arrintaas marka arrintaas intay saaxiibteed ay la wadaagi lahayd waxaa kaga khayr badan inay ninkeeda la wadaagto horta sideedaba labada qof inay iyagu saaxiib yihiin baaba fiicanba asalba wixii dee markaas ka taga meel buu ilaahay u jideeyey meel bay u jideysantahay oo maxay u jideysantahay waxaa la yidhi xakman min ahli waxakman min ahliha ba ayada qur-aanka noo sheegaysaa micnaha in laba xaakim loo tago waa markay arrinta ka badato iyaga markaaseto waa dad maxaata ah ehel ah oo ka naxaya wey arrintooda laakiin gabar saaxiibadaay ama wiil saaxiibkaa ah midna kaa naximayo kama soo qaadoo kale ninkan wuu fiican yahay laakiin xoogaa markuu guriga soo galo buu nin adag yahay oo hadhow laakiin waa fiican yahay caruurtiisii iyo wixiisana wuu fiican yahay laakiin markuu guriga soo galo salaan salaantii badnayd iyo gabadhu waxay rabtay oo inuu salaamo oo inuu xoogaa barxabeeyey oo wixii male marka maxay samaynaysaa marka iyada ha ka keensato taasa iska ilowdo sababto waxaa laga yaabaa dhaqan ay ku aragtay inay wax dhaqamo badan oo kaleo fiican inuu leeyahay sababto rasulka alayhi salatu wasalam atuu yidhi yuusan xumaysanin raggu yuusan xumaysanin gabdhaha dabeecaadka xun ay ku arkaan sababto mid hadday kula ciloobaan mid kale ay ku fiican yihin bay ka helayaan marka waxa waa waxaan dhaqan weeye diinteenaana dhaqanku ku jiraa marka waxaa laga rabaa meeshaas yaru ku xunyaa dadka iskuwada mid noqonmayaan marka dumarka maxay ku sheekaysanayaan heblaayo ninkeedu bismillahi raxmaan raxiim waxaaba laga yaabaaba inay mid xaasideed tahay sababto dumarka xaasidiin baa ku jira maalmahaan xaasidnimada wayba sii badatayba waaba ka sixag jirtaa marka waxaa laga yaabaa markay tirahdo ninku halkaa wa iga roonya halkaa wa iga roonya waa bakhayl keli ah markay tirahdo inay wax kale usii faafaarato tirado anugu ninkayga saasuu lacagta isiiya haddabaaba siiyaba maanta meel heblaan casho u aadnay maanta meel heblaan aadnay maanta maxaata meel heblaan soo booqanay maanta maxaata mool hebel baa shoobinla iga soo sameeyey maanta taba kan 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 hadda waxaaba laga yaaba waxaasu dhan inuusa usa samaynin micnaha maxay ku heyi kicinaysaa gabadhaana ku heyi kicinaysaa
ما حد عايز مركا dibaata ka tibida awl meel yar oo bixilima kareey ka arreysay mid kala batay mid boo ka sidarn marka halkaas maxaa ka dhacaya hay gabadhii hal bin noqonaysa laba noqonaya mid kala waxa ka sheekeynaysa la ilaha illa muhammad rasuulullah ninkaygu biyo kulul buu nagaa igaliya bismillaah maxaa ka taqana ilmaha anigu ma bahayba hadda ma bajirta ilmaha anigu hameenka dhahay asaga hameenka dhahaya anigu waa iska seexdaa ay maskiinay oo waxa laga yaabaa ilmaheed inay u kacaysay ninkeeduna meel kale ugu fiicnaa inay wixii oo dhaba ka sidartaba awl mid bay ka cabanaysay inay saddex ama afar meelood oo kale iku soo baxdo marka way kala duwan yihiin dumarkuna dhaqankoodu waa kala duwan yahay fikradahoodu ragguna waa kala duwan yihiin marka haddii la isu sheekeeyo ceeba imaanaya daad suwaay uu rasuulku calayhi salaam u leeyahay war ceebtayna asturta oo nin iyo naag gurigay isu galay oo ceebtayna subaxa sheeganina